എന്നൊക്കെ കയറുമ്പോ ആ പൂക്കുപ്പിളി എസ് ടി എഫ് വേണ്ടി തുടങ്ങി ചെയ്താണ് وادي ولا كان وادي ادي كان وادي حاجه ماي انا يقولي هل كان يقول لك ما وش هل كان يطلع فحد هل كان يطلع بيري وانا كنت احسن من الناس انا يا ايون رشيد اون نغزيلك مداسنا صح ايه اهل كلي انتو هرادون صح ايه وضع اهل لكن ريو المعلم ايه قريني كتغي وانا خلص مداس ادونا وو اقلاتي انو تغو وانا خلص هوي اي ويل كي يكف قيسي متاسنا درب كي اي نغط اب سوي مي جعل دانيك سوي مي جعل دانيك ما كنت جعلها مسح الدفع كنت جعلها لفتيد ايان كان جعلها كلي حل غرض ايان لها ما كنت نيوا كنت جعلها لكن طبعا كان سنو طبعا كان سنو قادر معنا ساعد والبقر ما نيسي waxaan ku riyoonay mar le ma ku yimaado mar kaliya ma ku yimaado hab ma ku siinay aniga oo aadan ku jecla mar dambe wejigaya ka tegin wakubarya wejigaya ka tegin ma ogta xanaaqa waalidka unku xanaaqa in uu yahay jacayl aydin qabaan adigana hadalkayga maqashi waadna cidlays waad ka baxday maxay ku dhacday midaas maxaa tiqan weydaab marka hore adiga inaad ka qabto soo mahayn inaad ka qabto soo mahayn hadda ka bacdi wakbarya gurigeyga gurigeyga ha cidlayn orodkayga ayaa tahay ilmahayga orodkoodaa tahay haiga cidlayn aniga waa duqoobe khalad ayaan kaa galay wa ku baryaa si kaas orodkayga ayaa taha.